shirka golaha wasiirada ee xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta ay ku yeesheen xafiiska wasaaraha waxa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyadoo looga hadlay qodobo badan shirkan ayaan ahayn shirarkii hore ee ay yeelan jireen golaha wasiirada waxa maanta shirkan lagu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay Bashiir Ablaal iyo sidoo kale waxa isna loo magacaabay taliyaha nabadsugida wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo isagana laga dhigay taliyaha nabadsugida qaranka Soomaaliya Xuseen Maxamed Xuseen shirka golaha wasiirada waxaa saxaafadda la hadlay wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Cabdullaahi Xaamud Maxamed kadib markii ay faafayeen dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo ordooteen oo aan ognahay inay cabaar abaashaan anagana la fadhiday waxayna ahayd taxadir inay dawladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo ma ahan wax kale laakiin tala fara badan ayaa la geliyey ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo dhaamiro dhaliyo. Waxaa maanta 19 February loo magacaabay taliyaha booliska General Bashiir Ahmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabadsugida loo magacaabay mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aad aan ugu faraxsanahay taasna wasiirada markii la weydiiyey 25-ka wasiir maanta fadhiday wasaaradda caafimaadka ayaa naga maqneyd 25-ka wasaaradu way isku raaceen waana soo dhaweeyeen waxaan u rajaynaynaa taliyaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa. La magacaabay taliyaha asluubta oo loo magacaabay Bashiir Goobe oo isaguna horey u ahaan jiray taliyaha asluubta Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV xarunta madaxtooyada ee Filla Soomaaliya Muqdisho.